not read for the lights. Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype. Read for the love, we not read for the light. Assalamu alaykum, magacaygu waa Fortune, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxa ila joogto qof igu qaali ah, qof aniga daawo jiray, celebrity ari ah, dadka super saaxiibay. Hi guys, magacayga Ramlaladha. Magacayga Ramlaladha. Ha. Saaxiibteyda Fortune maanta la joogaa. Haye. Af Soomaaliga ugu adiga ugu qaslinaa. Mama lagu qaslaa meesha very supportive aanan. Marka Ramlaay waxa rawaa maanta, daalama raa ku akhrinaa. Haye. adiga raygaaga ka baxsanay okay anigana in yar ku haaga marka walaal ma ka soo noqonayshaas okay marka daalamka ku akhrinaa waxa way gabadhaan 22 jir waaye haye wiil waxa shukaan sataa 29 jiro okay wuxuu yiri waxa rabnaa in aan isu guursano haye waxa tiri maxay igu guursanaysaa ma shaqaysid shaqadan ma shaqayo asan ma shaqayo asan ma shaqayo soo waxa tiri intaad igu guursan waxa jeclaan lahaa in aan shaqaysato oo lacag aan ruursato sax oo ugu soo celiyo yiri mi irabtid because hadda ay rabi lahayd waxa si weydiin lahayn oo ay u aroosi lahayd ayadoo ku xidhiyo saafartoonay ninka waa jeclaa laakiin maraba nin hadoodi aniga caruurteeda naga taxadari karin hadda laakiin laba option mustameeyay oo ultimate musiyay wuxuu yiri ama saara igu guursanay ama kala tagayna ama kala tagayna because mi jeclaa oo saxsan tahay marka maxaa kula tagi lahayd gabadha run ahaanti ani hadda ahaan lahayd مع سلامة دهلا يا ساعي هي ما حاي هيسا هي العلا يقول أرست ما هي ستد ما سيقول ده غرب تار ما إله كانت إله كانوا ما عرف رزاق دي إله كانوا مكلف تمر وح كون ولا نسمعت يا شو ما كنا عايز ما يا ما عديد يسكو عيبي بس ساعي أها قعمة مرنا ها عديد أمانه بكوش جعل كان ما يبغى وافي عنتها أنت عايك جعلني نكبر haddana intaas aan u soo korinay oo casho quraac iyo qada haysatay laakiin 9 sano jirtaa ma yar yani in yar matid hadda ahaan lahayd nin dhalinyaro oo hadda jaamacad ka soo baxo oo la kabi karo ha laakiin sodan jir taabanay oo shaqaysanayna oo shaqaysanayna ma isku soo saareynin haddana manipulation ka fiiri gabadhu madaxa uga ciyaaraa wuxuu leeyahay hadda ay ribtid oo ay jeceshahay waxaas ma wuxuu waa basic needs wuxuu u dhahaa saas mid ka mid ah sida way yartaa ma fahamtay wuxuu rabo ka dhadhacsi karo is leeyahay ma fahamtay allah yahay gabadha way yartahay ka dhanaayso ninkan asay hadoo naftiis u dhanaaysanaynin ka dhanaayso adigu ugu dhanaaysan ma ha because nin hadda ku dhaqan karin oo wuxuu na haysan jireen marka caruur haysto intuu ka keenay ilaahay lacagtu uu keenay alxamdulillah laakiin u dadaalaa lagu yiri ma iska fadhiin ma kalaatiis 9 sano dad ma shaqeynin maya ma shaqeysta waa ma shaqeysta caadi ah cid lacag leh ma ku dhashay ma fiicnaan leed kama dhalan uu ku soo diri lahaa ila wakhti aan hadda xataa ka taxadiri karin aabahay iyo hooyaday ka taxadiri karo markaas aan ku taagin markaas hadda wax kuma taagin wax ma haystaan waa fadhisaa wuxuu leeyahay jicilkayga wax kasta ku ah You don't love me, mi ibahni. Jacaylka listen. Guur. Ah. Jacayl kaliisa lagu magalo. Sax. Runta dal isku sheego. Yeah. Kalsooni lagu galaa, kalsoonina waxay ka imaataa financial stability. Mi dhaqan kartaa, ilmo bari hada ku dhalo, ma korso kartaa? Sax. Dugsi migay kartaa, wax ma baran kartaa? Sax. Ma ka fikireen annaga bari maxaa cuneyna gaajada. Runta dal isku sheego ba iska daaf ninkan hadoo shaqaysiin dadka wato iyo kabo wato. Ilaahna ma tusay. Laakiin kadda nayso wallahi asku daalinin ha hasdeen ceer iyo waxa si ku tashanin ha ku tashan hooyo aba hadood ku saacidinaayo ha ku tashan isaaqala imaanaysi ilaaha keenayo hadda ka fikir hadda duu ku dhaqan karna loodina kuma dhaqanaa mid kala ku hay aba isa saakaaga tugu naadi alfax kaaga comment kala malaha talada bixin leedeen comment ku soo qoro aniga taladeen waxa tahay ninkaan ku haboono horo u siiso horo u soco waxaan ku hayaa mark su'aal haye waddankeena hadda waxa ku batay gabdhaha in la xumeeyo waa maqlaha sax macnaha xumaatada ayaa badatay because dadka bil'aadanka ah waxay ka dhigteen okay inay tahay in gabadha la xumeeyo sax maxaa isdhahay aa keenay hadda inay nagu badato hablaha in la xumeeyo waddankan UK mas Soomaali general Soomaali ahaan oo community okay aniga run ahaanti yeah social media horta wax kasta la soo saaraa hadda sax gabar kasta oo qofkay la socoto meesha taagan tahay you know darkay wadataa waxa sameeyaysa bo social media la soo saaray hadda waxaan qabtay bo news Somali news qof qarina qof kas wax loo hebel message joogta waxa ay wadatay san san so
even hadan wax sameeyneen picture of 1 second ta la qaato aw waxa laga dhigi kara wax weyn ma fahmino so Soomaalidu waxa ku xun yihiin runta dad isku sheego waxa maqlaan ay ku dhigan ma weydiyaan dadka arko ama indhaha ku marso lacag dhaw wax dhaco ariga waska wasa qaalaha mu ku dhahay sala ramla saas ehed wala la arwa wala arwa so that's xumaatadu waxa markaa dhahaysa waxa badisay anagoo warka hubsaneenin qofka dhaho lala arra sax okay maxaa isdhahay markaa xumaatada kala hadda hada tagno kufsiga camal sax hadu xaliil gabar Soomaaliya 20 jir ah oo markaas iskool ka soo baxday laa naxariis aal kufsaday lixnimooda kufsadeen dabaqna way ka soo tuureen markii nimankii la qabtane waa la soo dameeyay because of tribe yaas dhahay markaa dhibaatoodu waa waxaas qabiilkaas dhahay no qabiilka waxa dhahan aan la soo bixay la soo saacay sax ay ko waxa sameeyeen oo lagu ogyahay soo ay ka galtaran why sabab xalid runtan dal isku sheego Soomaalinimo iyo qabiilnimo iyo you know qof markay wax laga halayo ama qof la dilo qabiilnimo meesha ay soo gasho qalad u ahaayeen sax sax because law is law ma fahamte hada qof dishid Soomaali hada qof dish waa lagu dilay ma ha diinta oo ha diinta oo dadka ay ogalaan waa cafi karta oo maalta diya qaadan karta lacagta qaadan karta ama hadi karta ramla way xumeysay hali dilo nafay qaadan nafteeda hali qaadan laakiin dad lagu og yahay xumaatada ma joogaysa ramla hadii every time qof xumaato sameeyay leeyahay qabiilkiisa lacagta bixinayo ma salaama no waxas waa maqle waa maqle because inta wax halayaan ee qabiilka dadka qabiilka u koray u tagaan edahan ali samxo saasi saasi sameeyay run ahaanta daruntu soo wadankaana joogna UK hada qof dishid ama hada qof kufsatid taamkaaga waa leedahay option waa cunay ama ku dhaxdhimo ama nolaw ama kasoobax time kaga waa cunay kori hoos ha ha qabiil kaag iyo cida ka dhashay iyo xalaha lacag bangiga ugu jiray shaqo ma Soomaali saasna ahata fiican sax because then Soomaali absiya galeeso ha ha I think because waxaan waxay u dhacayaan because cida saaxay maada lacagta saahaysta qabiilka sa ka socda waxa la sameey kara exactly inqaab ma jirto kus qofka adil inqaabi laha mu ku celin lahayn exactly dadku cabsala haya exactly hada waxa Soomaaliya ina insha Allah nabad naqato ee waxa ka dhacan because cid gabartaas aan kufsateen cida ka dalatay hooyo qabta aabe qabta walaale qabta sax sax so nimankan inay iska socdaan aniga saasada aniga walaashay ku dhicileed ama gabadha saaxiib la ku dhicileed aniga nimankan iga hor imaanayaan ay ko ogahay waxa inay ana buwaro lahaa ba yeah exactly ma buurti karina dad waxa arkay aniga wiilkooda intuu gabar ximeeyay markuu xabsiga ka soo baxay ay gabar u guuriyeen qatar ka sii dhigaayaan oo na waxas waa maalmo saacad ku tumaayaan oh my god wiilkeeni inuu wiifii ayaa sameeyay waxas ayada ximeed waa la nabsaday hadii lagu nabsado waa wiilkaaga 9 san u soo laqay sax hadda markaa waxa ku soo gabagabeenaya maadaama aad inta ku barbaart wadankaaga hadda uu noqoto maxaa ka bedeli lahayd wadankaaga hadda ka bedeli karto maalinka staadaha awant Soomaaliya sanad korantay sax jacaylka uu soo qaaday is like hadda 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 tikada ku hayaa ramla bax waa baxa sax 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 run like run run haati maalinta tag waa ooyo runta taas ku sheego maanta amar ka dagay ooyin barambaray waxa bii baa iyo waa ooy laakin 2-3 days markaa joogay jacaylka uu qaaday it was like undescribable wallahi laakin hadda Soomaali u noqdo ani ilmahayga one day Soomaali u noqdoona dagi doona I think wax ani waxa bartay psychology so waxa ku dadaal lahaa you know mental health Somalia dad ko you know maskaxiin u jiraan caawi lahaa that's it wala intaas ka bedel leh intaas ka bedel la afa la Somali dadka joogo maskaxiin dadka mal si fiiriyo you know qof soo wali hal sadaha so intaas ka bedel leh raygaaga ku raacsanahay abaay channel ay leedahay channelkeeda waxa raa inaa ii garab gashaan hoos aan ku soo qori doonaa linkiga make sure inaa like garaysaan comment ku qortaan tiraadaan team fortuna ka soconaa walaal gaang aan nahay we have arrived ilaa afi giriish hataa oo qortaan inta ku soo gabagabeynayna marka dadku waxa ii tiraadaan maxsalaam bye guys waxa ku dartaa adios dadash adios ala yiraada adios qaraabada hadii lagu saaro salaam.
Bye, guys. That was lit.